wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Saleebaan Cali Koore uu wehelinayo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalac maayirka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa si wada jir ah u soo kormeeray xaafadaha degmada Togwajaale oo markii ugu horeysay si rasmi loo galiyay qasabadaha biyaha ee degmadaasi Wajaale ayaa waxay markii ay kormeerka soo dhameysteen si wada jir warfidiyeenka ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Saleebaan Cali Koore barasaabka gobolka Gabiley mudane Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalac maayirka degmada Togwajaale iyagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay sidii xaafadaha ku yaala degmada Wajaale u heli lahaayeen biyo macaan isla markaasina ay kaga maarmayaan biyihii ballayada inta badan ay la kadeednaayeen مسؤولينتي halkaasi ka hadlayna waxa kamid ah hadaladoodii ilaa iyo hadda waxa si toos ah loo galiyay dhowr iyo 20 guri shan kiloos oo ka shaqeeyaan magaaladu aad bay u ballaaran tahay oo weli baahi baxay jirto laakiin se waa la dareemay biyihii adkaanteen faa'iidadoodii aad baa loo dareemay berigii hore ceelasha biyaha ee Gabiley laga soo dhaamin jiray biyaha la baxaaya inta badan dadku aad iyo aad weyn interest-garin jireen oo balayada biyihiisa loo keenay balayadaas ka soo dhaansan jireen oo dharmeedka iyo waxyaabo noocaas ah ay ku fiicnay biyahan waa biyihii geeddeed loo kale dadka soo gelisay ama cabista ha noqoto ama dharmeedka ha noqoto noocay doontaa ha noqoto igaarsi baa ka dhacday igaarsi aad nooga qayb qaatay sidii biyaha Wajaale iyo biyaha Gabiley ay production kana ma garanaysa ay ugu filan lahaayeen loo badin lahaa mashiinada soo saara biyaha runtii uu ka hawlgalay oo geliyay dakhli iyo dhaqaale badan saddex mashiin oo cusub oo keenay lacag $40,000 geliyay ceel cusub runtii la qoday taasi waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda dowladda ee yahay musabbixi cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo wasiirkuna u yahay hormood runtii sidii biyuhu ay ahaayeen priority-ga runtii bulshada u baahan tahay taa isagoo ka duulaya runtii laba arrimoodba waxa laga bilaabay shaqo wacan haddii ay noqon lahayd production biyaha ay ka imaanayeen ay wada isticmaalayeen Gabiley iyo Wajaale biyuhu sida aynu wada ognahay biyuhu waa nolosha dadka maadaama ay nolosha dadka yihiin qof kasta oo bilaadan iyo xayawaan kasta oo Ilaahay abuurtay biyuhu baahan mas'uuliyadda inaynu gudanaa waa mas'uuliyad adag laakiin inagoo daacada wixii hadba aynu qaban hagrasho la'aan ayuunba inay ku waajiba inaynu mashaariicdani ama biyaha Gabiley iyo Wajaale way soo dhutiyeen way soo dhaqaaq joogsadeen siyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu eegay bal in biyo lagu bixin karo runtii way yare waayaha iyo waqtigu ma ahayn kuwo u ah sidii la rabay inay u dhacdo biyaha Gabiley iyo biyaha Wajaale maxay wadaagi karaan maxay kala yeelan karaan maxay kala noqon karaan oo ah arrin aan rabno in acyaanta iyo maamulka labada degmo iyo gobolkuba ay arinta qayb ka noqdaan ana wasaaradda ha noqon inaanu anagu waxyeelino marka Gabiley waxaan maranayaa waxa aanu dhahnaa maanta waa qabanaynaa Gabiley iyo Wajaale waa rumaysanaya inaanay gol kaga dhaqaaqahay sababtoo ah wax badan oo aanu markhaatiga waa taabatay waxaanu nidhi waanu qabanaynaa sidaanu uga dhabayno qiyaasi karaysaa waxaan maranayaa inaan hadda aan imtixaanka ka baxnay qodobka ugu yaala inoo yaala wuxuu noqon doonaa inaynu biyaha technical qaabkii farsamo ahaan loo maamulay Wajaale iyo Gabiley waxba dhibi ma jirto waa isku deegaan waa isku dad waa isku xildhibaano Khadar Cabdi Telefishinka caalamiga ee Somali News TV magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale